kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe tar gombalka furda wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaada akhdaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barnaamij iyo xoogan oo gelgel magaalada muqdisho isla markaasina lagu soo horjeedo madaxweyne farmaajo hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo gabi ahaanba laga nacay magaalada muqdisho shacabkii isugu soo baxay isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo inuu dhaafo shacabkani waxaa xaafada ka tirsan magaalada muqdisho goor dhaweyd ka bilowday barnaamijyo aad u culus ay soo abaabuleen taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka waxaana barnaamijaha looga soo horjeeday madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dadka barnaamijaha dhigayay oo u badnaa dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin doorasho barakac sababta dooni mayno iyo hadallo kale oo liddi ku ah madaxweyne farmaajo oo ka mid tahay madaxweyne farmaajo doorasho xalaali qabo ama dalka iskaga bax madaxweyne farmaajo ku dooni mayna ka bax meesha madaxweyne farmaajo shacabka ayaa u darantahe ka bax filla soomaaliya banaan baxan ayaa hadda kasoo bilowday xaafado ka tirsan degmooyinka kaaraan iyo yaaqshiid waxaa sidoo kale la filayaa in xaafado kale isugu soo baxaan dadka dhigayay banaan baxa looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay hadallo badan oo liddi ku ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyada ka sii daraan ama ay kusii fidaan qaybo ka mid ah magaalada muqdisho isla markaasina gebi ahaan gobolada dalka ay kusii fidaan dowladda soomaaliya ayaa saaki xirtay qaar badan oo ka mid ahi wadooyinka magaalada muqdisho soona dhoobtay wadooyinka ciidamo si ay uga hortagaan banaanbaxyo muqdisho ka bilowday banaanbaxyadan goor dhow ka bilowday magaalada muqdisho ay soo abaabulin taageerayaasha musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay magaalada qabsadaan isla markaasina ay socdaan maalmo si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa sheegayan halkaasi dagaal xooggan oo ka dhacay isla markaasina israsaaseyn xooggan ee ka dhacday kadib markii dadka banaanbax iyo ciidamo ilaalo u ahaa iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya ay soo dhoobtay wadooyinka isku dhaceen si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa banaanbaxyada oo iminka sii xoogaysanaya warar kale ayaa iminka soo dhacaya oo sheegaya in banaanbaxyo lagu taageerayo farmaajo oo ayagana dad lacag la siiyo lasoo kiciyo isla markaasina lagu burinayo banaanbaxyadii saaka dhacay ee looga soo horjeeday madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa awood adeegsaday hase ahaatee waa laga hortagay isla markaasina banaanbaxyadiisa iminka ayay sii socdaan wararkayna xiga ayaan ka daawan doontaa fadlan nala joog xog xasaasiya dowladda federaalk soomaaliya oo amar culus ku soo rogtay musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya ayaa amar cadaadis ku ah musharaxiinta mucaaradka ku soo rogtay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho hay-adda amniga garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa xayiraad ku soo rogtay inaysan garoonka gudaha u soo geli karin dadweynaha soo dhoweynta u tagaya garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaana sidoo kale laga mamnuucay kooxda fanka iyo barbaarta gaashaaman amar maanta ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa lagu fuliyey musharax madaxweyne cabdi xabiib yaasiin oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee la kulma amarkaasi kaas oo dhigay in dadka oo dhammi laga mamnuucay inay gudaha u galaan garoonka musharax cabdi xabiib yaasiin ayaa loo ogolaan in gudaha garoonka lagu soo dhoweeyo taas beddelkeeda dadka oo dhammi waxay ku sugayeen bannaanka garoonka wuxuuna baaq u diray madaxda dowladda kadib dhacdadaasi waxaan ogsoonahay inay jallaifooyin jiraan sidoo kalena la diiday inaad gudaha u soo gashaan garoonka si aad iisoo dhoweysaan waan ka xumahay inay taasi idinku dhacdo balse dadka mas-uulka ahi arrintan wakhtigeeda ayay uga jawaabi doonaan ayuu yidhi cabdi xabiib yaasiin xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in amarkani loo soo rogay in laga hortago dadweynaha badan ee taageerayaasha siyaasadeed gudaha garoonka ugu muujiyo musharaxiinta mucaaradka amarkan ayaa sida aan xogta ku helaynay saamayn doonin madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya hase ahaatee lama oga mucaaradka waxa ay ka yeeli doonaan maadaama ayaga haddii ay baxaan marka ay soo laabanayaan boqolaal qofood ay soo dhoweyso dhinaca kale xog xasaasi ah maxay ka wada hadleen farmaajo iyo xildhibaanada galmudug madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan casho sharaf ahay la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ee ku sugan magaalada muqdisho kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarreeye gaas cabdi xasan maxamed xijaar dhammaan mas-uuliyadda ka qayb gashay kulanka ayaa mid mid khudbado uga jeediyey madasha kuwaas oo ka hadlay marxaladda kala guurka ahi iyo doorashooyinka dalka sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday sida loogu gudbi karo culeysyada ka jira doorashada 2021-ka oo uu haatan ka taagan yahay muran xooggan
dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa ugu mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada galmudug sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday isaga oo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si galmudug ay u gaarto horumar ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo kulankaasi hadalka jeediya ayaa sheegay muddadii koobneed ee uu shaqaynayay baarlamaanka inay u qabsoomeen shaqooyin fara badan sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan doorashada si kastaba xildhibaanada galmudug ee haatan jooga muqdisho ayaa horay ula kulmay musharax madaxweyne xasan cali khayre oo olole xoogan ka wada caasimadda si kastaba ha ahaatee wixii khayre uu halkaasi kula soo dardaarmay xildhibaanadaasi galmudug ayaa iminka madaxweyne farmaajo oo furfuray maadaama uu arko madaxweyne farmaajo in khayre uu galgal badan yahay islamarkaasina dhisitaankii galmudug oo qayb weyn ka qaatay khayre